gudoomiyaha gobolka Highland ee guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ee Puntland Tibic, Mukhtaar Cabdi Ibraahim Fariiq, ayaa magaalada Dhahar shir kula yeeshay ururada siyaasadda, bulshada rayidka, haweenka, odayaasha dhaqanka dhallinyarada iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Shirkan ayaa daaranaa isxugu waraysi la xiriira hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, wacyigelinta iyo qorshaha hortaminta leh xafiiska doorashooyinka gobolka Highland ka socda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Highland ee guddiga doorashooyinka ku meelgaarka Puntland, Mukhtaar Cabdi Ibraahim. Waxaa la yidhaahdaa guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ama guddiga doorashooyinka Transitional Puntland Electoral Commission ama Tibic baa loo soo gaabay. Marka dadkii Tibic taa iyo waxay isku khaldayaan urur ka mid a ururadii ay u garsooreysay buugta. Marka meelaha weerar ku taagan yahay idinka laftigiina hadda waxyaabahaan rabna inaan idinka wacigelina wax ka mid a oo inaad hadhow kala saartaan qof walba urur buu ka socdaa ama urur buu mabdiisa iyo qorshihiisa taageersan yahay ama aragtidiisa aaminsan yahay. Ururkaasu waa urur siyaasi oo deegaanka ka jira, xafiis leh, dad ka shaqeeya leh, dad ka sharxan leh, golayaasha deegaanka. Marka ururadaasaa lagu kala saaraya. Saddexda urur oo ugu codbata ururada Puntland ka jira hadda liiska aanu hayno ururada waxa weeye sagaal urur. Sagaalka urur saddex baa la rabaa inay ka soo baxaan marka u dambeysa, saddexda ugu cod badan golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed waxaa idinka laydinka rabaa inaad si guud hadda usii ogaataan fariintana bulshada gaarsiisaan. Waxaa imanaya xafiiska hadda dhowaan qorshaysan tiimamka ka socda xafiiska dhexe guddiga doorashooyinka kumeelgaarka. Tiimamkaas waa kooxda wacyigelinta qaabilsan. Waxaa laga yaabaa inay yimaadaan magaalooyinka doorashooyinku ka dhacayaan, wayna iman doonaan. Waxay la kulmi doonaan qaybo ka mid a bulshada rayidka iyo ururada siyaasadda. Marka idinka markaasaa wax la barayaa dadkii oo qaabkii loo codayn lahaa ururada Tibic maxay tahay, maxay qabataa, maxay mandate u leedahay, maxaanay qaban, waxaasoo dhan baa laisku weydiinaya, laidinku wacyigelinaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican ula shaqaysaan qolyahaas markay yimaadaan. Annaguna waa joognaa wixii fududayna iyo farsamada annaga ka saacideyna. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorashadan ee iminka bulshada ay dumarka iyo dhallinyarada ay ahmiyad siinaysaa runtii. Magaalooyinka aanu soo aragnay waxaa ka mid ahaa magaalo golaha deegaanka ay qof ama labo dumarku ahaayeen, laakiin hadda tiro lix ka badan 23% ama 23 in ka badan boqolkiiba dumarku ay ku yihiin. Intaasi kadibna waxaa goobta ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka soo qayb gashay shirkan maanta xafiiska guddiga doorashooyinka gobolka Highland ay ku yeesheen degmada Dhahar. Waxaan rajaynaynaa inuu intatan kulamadeenna iyo barnaamijyadeenna kulliba ay kasii ballaartaan. Waxbana hadalka badin maayo dee intii hore laynoogu sheegan weeye. Aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa. Waxaanuna uga baahannahay inuu xafiisku noo furnaado oo una siiyo wacyigelin badan baan u baahannahay. Oo aan hadhowdii aan caqabada macnaha markii doorashadu timaado caqabada nagaga iman sidii aad sheegteen oo kale. Waxaan u malaynayaa xafiisa kan magaalada Dhahar waa u baahnayd iyo gobolkaniba, waayo wax badan baa ilaa saddex waxaan u malaynayaa maayir intii haddeer ama afar miyaan idhaahda waxbaa kolle soo maray tirasaas oo kale ah. Doorasho ay dadku qofkay rabaan ku doortaan ma helin, nasiib uma yeelan inay helaan. Galabta waxaa moodaa ifafaalahaasi inuu muuqdo, magaaladaasi inay qofkay rabto dooran karto. Waxa weeye waa meelaha keliya qofku uu waxa horumar ku gaari karo inuu qofku rabo is yidhaahdo qofkaasaa wax ku qabanaya uu ku dooran karo. Marka sidaa darteed baan waxaan ku joognaa gobolka Highland. Waxaanu xafiiskii gobolkaa noo furan, waxa weeye anagu aad iyo aad baanu haddaanu dumarka nahay waxaan ugu leenahay gobolka Highland door muhiima, sababta oo ah anagu waxaan dad deegaankooda voluntary ugu shaqeeya, dad horumarka jecel, dad nabadda jecel, dad iskadhexgalka jecel. Dee intii aan rabnaba waxaanu ka galnay xisbiyada. U malayn maayo hadday cod noqoto waxaan jeclahay xubnaha ugu sarreeya inay dumar noqonayaan. Maxamed Faarax Awaare, SBC Dhahar.